السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يالكسو لواذا ساتو أكاديمي معانتا وحانك هادلينا هدي إلهي يرادو Source Transformation Source Transformation وحال يرادا إن Voltage Source لغو بدلو Current Source أما Current Source لغو بدلو Voltage Source هابك لغو بدلانا وحاواي Voltage Source أو Series لأه Resistor أيا وحال لو بدليا Current Source أو Parallel لأه Resistor كاس sida qeexitaanka meeshan oo ku sheegay waa in lagu bedelo voltage source series la ah resistor in lagu bedelo current source parallel la ah resistor ama aksigeeda oo la yiraado current source oo parallel la ah resistor in lagu bedelo voltage source oo series la ah resistor hadda sida sawirkan ka arkayno waxaan haysanaa voltage source oo VS ah iyo R oo ah resistor oo ah R waxaan u bedelnay IS oo current source ah oo parallel la ah resistor oo R ah sidee markaa ugu bedelnay waxaan ognahay in Ohm's law markaan joognay inaan dhahnay guarantee waxa lagu helaa voltage oo loo qaybshay R voltage oo loo qaybshay R aa lagu helaana marka voltage nu waan haysanaa R nu waan haysanaa lagu su qaybi IS aan soo helayna IS markaan soo helno waxaan parallel kala dhigaynaa resistor ki hore aan haysanay adbi u fudo soo ma inta sa sabaynaa hadhowayto markaan u bedelayno current source markaan voltage source u celinayna waxaan dhahaynaa voltage waxaa lagu helaa I oo lagu dhiftay R markaan feedan soo helo baan waxaan ka dhigayaa voltage source kadibna R taan hadda ku dhifanayay baan series kala dhigayaa that's all intaas waaye source transformation haddaba waxaa jira waxyaabo node ah ama muhiim u ah inaad ogaatid markaad ka shaqeynaysid source transformation haddii lagu dhaho lagu siiyo example ama problem lagu siiyo ee la yiraahdo ka shaqeey adigoo isticmaalaya source transformation waxaa samayn kartaa waxaa lagama maarmaan inaad samayso ama kuu qasab ah inaad fiirisid calaamada voltage source-ga tusaale ahaan voltage source-gu hadda positive ka kor xiga negative kuna hoos u xiga marka calaamada current source-ga aad helaysid waa inay noqotaa ay u jeesataa dhinaca positive kor waa inay u jeesataa hadda kor positive ku xiga kor u jeesataa inta kalena waa inta hadda kasoo hadalnay taas waa qodob qodobka labaad source transformation wax macquula ma noqonaayo ama suuragal ma noqonaayo haddii resistor aysan jirin meeshan haddii resistor kana uusan jirin resistor kana uusan jirin ama ay siira tahay source transformation ma laga shaqeyn karo midda kale resistorku siiri ma noqon karo marka practical la joogo laakiin idealka waa laga dhigi karaa waa aan wada siiri waa si qori karaa laakiin markii practical la joogo ama real life-ka la joogo resistor waa ku jira meel walba sidaa darteed ayaan mar walba loo isticmaalaa source transformation source transformation sidoo kale waxay u dhigantaa horey waxaan usoo aragnay series parallel iyo wide transformation kuwaas oo la taxalluqay resistorka parallelka ah resistorka serieska ah kan labadooda ahayn laakiin hadda waxaa dhici kartaa inaa isweydiiso su-aal ah maxaan ugu baahannahay source transformation waxaan uga baahannahay wuxuu fudaynayaa serieska ayuu fudaynayaa iyo parallelki iyo delta y transformationka ayuu fudaynayaa sidooba u fudaynayaa examplekai aan ku arki doonaa examplekan waxaana la dhahay waxaad isticmaashaa source transformation si aad usoo heshid fiisiirada halkaas marays sidaa usoo heshid kow horta waa inaan alaas garaynaa meeqa source aan haysanaa current source-na waan haysanaa voltage source-na waan haysanaa laakiin waxaad isweydiisaa ma soo heli kartaa voltage-kan waayo
two alif كان سورسيا يو كان بارلل معهن وحسب بارلل وهين كان أود حي three أم three هو مسكان يا أود حي مركب بارلل معهن بارلل معهن مركب ما دام اسم بارلل هين سيرياس نهين وحكوب بنان إن أديجا أما أد استعماشي source transformation أما أد استعماشي delta y transformation لابدو مرك حد أديجا حلوود دري source transformation مرك source transformation ساد وش قيسيد وأنا أبدش كان source كان voltage كان نوع أنا أبدش current سيدا أبدلي ساد current source كان وحو parallel لي هي for ohm كان marka maxaan dhahaynaa sidaan u helno voltage fi sidaan u helno waxaan dhahaynaa 3 oo lagu dhiftay 4 oo la mid ah 2000 volt halkan waxay noqotay 2000 volt halkan tan ayaa serious la ah oo jida serious la tusuma maadaama ay serious la tahay maxaa la sameynayaa si aan current u helo ay waxay la mid tahay 2000 divided by 3 oo la mid ah 4 ampere labadooda qiimaha ku qor lahay waan helay hadii qiimaha ku qor lahay aan helay sawirku sidoo noqonaya sawirku wuxuu isku bedelaya sidan waxaan dhahaynaa halkan waxaan soo helnay 2000 aan soo helnay volt 2000 volt ii waa kana waxaan serious kala dhignay isla resistor key aan isticmaalnay waa kana foran serious calling kana tuudana awley serious la sii ahayd si awley meesha ku qoreen halka marka marayo tana sidoo kale aan sameeyay waxaan soo helay 4 40 watana laakiin waxaan parallel kala dhigay isla 3 gi aan parallel kala dhigay watana 3 gi aan parallel kala dhigay halkan markan marayo waxaan sameynayaa labadan waa serious labadan waa serious isku dar marka sawirka muxuu noqonayaa hadii labadaas laga shaqeeyo muxuu noqonayaa sawirku labadan markaan isku daro oo labadan aan isu geeyo waxa ka soo baxaysa 6 6 kan wuxuu serious la yahay 12 kan marka waxaad u bedelaysaa waa sii bedelaysaa hadana current ay u bedelaysaa current marka u bedeshid 60 parallel noqonaysa waxay noqonaysa si aad current ga u soo hesho ay waxay la mid tahay 2000 divided by 6 oo la mid ah 2 ampere oo akara marka 2 ampere ki intaan soo dhigay 6 kiina waxaan kala dhigay parallel aan kala dhigay halka marka parallel kala dhigo tan sida soo cush ma bedelin wali halkana waxaan sameynayaa tan la eega diray wax all the high voltage ka maraayo soo hel iska dhaaf labadan kale tan iyo tan labadan waa parallel horta saddexdu waa parallel waxdan waa parallel laakiin hadda labadan parallel ka dhigayna labada marka parallel ka dhigna waxay noqonaysaa 6 oo lagu dhiftay 3 oo loo qaybshay 6 oo lagu daray 3 18 divided by 9 2 2 inta kasoo baxday 2 markii inta kasoo baxday sawirkan sidee buu isku bedelaya wuxuu isku bedelaya sidan 2dan labadan aan parallel ka dhigay kadib 2 aan kasoo baxday 8 kiina sidee u soo qaatay marka laba mid adiga leh choice ka adiga leh current kan 2 ampere kan uu soo galaya node ka marka tirada marka inaad current ga mid ka mid code maraya ama current ila inta voltage ka laga diray v0 inta saaranta sax marka inaad current ga soo heshid ee inaad voltage ka toos u raadisid current ga say ku soo helaysa waxaad ku soo helaysa current diffusion rule muxuu ahaay I1 u bixi halkan ama I0 u bixi I0 waxay la mid tahay current ga resistor ka mareysa resistor kale 2 oo loo qaybshay total code
10 oo lagu dhiftay 2. كدب وحكاية صباحية كروس كود فور تانو قيم سيرو بونتي فور أمبير كدب ده كارن تيجي هي ستي ريسيستر كينا واحد في زيرو وحيل ميت هاي ايت أو لو قد يفتح سيرو بونتي فور كده صباحية ثري بونتي تو فولت مركا سيداس يا كوسو هالشيء تو بونتي ثري فولت في سيرو دي لو قد يكسو هالشيء أدي هذا وما عشان تعد دعوة شذا فيديو جان والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.